Wróca do kłamstwa chorej, triel moje nam chyli, tydel xilli ugu habeen muuqaalka dadka ku muuqdaana maaha ganacsato manaha dad dhaqaale haysta oo garab galaya dhalinyarada waayuhu gaabay hoygu noqday derbiyada dhaxanta leh balse waa arday ka adkaysan waayay xaaladda xanuunka leh ay ku sugan yihiin ciyaalka yar ee derba jiifta waxaynanu soocahoodii u garteen inay garab uga dhigaan dhaxanta oo ay ugu iibiyaan dharka dhaxanta celiya dhalinyaradan waxay ka hadlayeen sababta ku dhalisay inay soocahoodii waxbarashada ugu kabaan ciyaalka dadoodu aad ku yartahay ee derbiyada dhismayaasha hoostoodu hoygu noqotay xilliyada qababaha lagu jiro anagoo ah arday iskana soo ururisay nusaacahoodii iyo wixii ay gacanta ku hayeen aan wax weyna haynin ayaa waxaan isku xilqaabnay inaan ku taabkulayno dadka maadaama lagu jiro waqti qaboobaha oo keena daar ku jira iyo keena dayacnimo dareemayo saa daraaddeed oo aan ku soo caawinay walaalahaya dhar ka celiya dhaxanta caawa waxaan u qaybinay derba jiifta magaalada argisa caasimadda jamhuuriyadda soomaaliland koodhar ay dhaxanta ka xidhaan waxaan ku faraxsanay annagoo arday ah oo nusaaca iyagii iska ururinay inaanu iyadoonay ciidinana dirin aan anagu istirnay una damqanay derba jiifta kala duwan ee magaalada hargeysa gidaarada ay dhaxanta ku hayso iyadoo lagu jiro xilligii qaboobe ahaa taasi oo maxay ahayd tolay aynu dareemi karno dadkeenna maxay ahayd tolay baahan ee dhaxamaha jiifa ama danyartaa oo aan ka mid ahay waxaan kuhaa ay halkaas una kulmisay inaan walaalahayga aan wixii aan u ururin karno aan u ururino annagoo ardaya marka barnaamijkan maanaan jeclayn inaanu marka hore aanu duubnaan baanu muuqaal ka samayno sadaqaduna markeeda horeba qarsoonida ayay ku fiican tahay qiimana ku leedahay laakiin dan nagu kaliftay baa jirto ah anugu arday baanu nahay marka waxaanu go'aansanay aanu inaanu fiidiyo ka samaysano marka ardaydii marka laga dhex baxo ee la doonayay in bulsho loo faafiyo wixii mise cid kastaa looga soo qayb qaadan karto waxaa muhiima in dadka indhahoodii wax la tuso amba dadkan wax loo doonaya in la tuso geestooda dhalinyarada derba jiifta ayaa waxay ka mahadnaqayaan kaalmeynta loo fidiyey waxayna sidoo kale dadka dhaqaalaha haysta iyo ganacsatada ugu baaqayaan in loo fidiyo gargaar iyo kaalmeyn bismillahi raxmaan raxiim waxaa magacayga la yidhaha cabdulla jacmal la yidhaha waxaan uga mahadcelinaynaa dadka maa koroorka noo koray dhaxmaha nooga soo geliyey koroorka ayaan ugu mahadcelinaa mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah ee la kulmay xilliga dhalinyaradan ay qaybinayaan dharka ka kooban koodharka iyo fanaanadaha dhaxanta ayaa waxay ku bogaadiyeen walaalnimada ay muujiyeen ciyaalka yaryar waxaana bulshada ugu baaqay in la taageero dhalinyaradan dharka derbi jiifka ah aan haysan koodharka ama bustayaasha amba meel ay seexdaan waxay dhalinyaradaasi garteen inay siiyaan koodhar iyo waxyaabaha ay dhaxanta ka caawiyaan marka shirkadaha iyo dowladduna waxaa laga doonayaa inay dhalinyarada dhiirigeliyaan oo ay garab galaan dhalinyaradan waxuu hamigood yahay inaysan joojin kaalmeynta dadku waayuhu gabeen waxaana uu birbilow u ahaa qaybinta agabkan urura iska kaashanayaan waxaynu codsan in la taageero hawsha khayriga ay wadaan inaan intan horumar ka sii badino maaha rag oo kaleeta kuma koobna ilaa dumarka waxaan odhan lahaa ka qayb qaataa sidan iyo inka badan maaha maalinka koowaad maalinka labaad aan ku xusin doonaa waana wadan doonaa hadduu ilaahay nafta noo daayo qaybinta agabkan kala duwan ee ka kooban funaanadaha iyo koodharka ee dhaxanta celiya ee dhalinyaradan u karteen inayna soocahood uga jiraan waxuu ku soo beegmayaa xilli gudaha magaalada hargeysa uu ka jiro dhaxan aada u daran waa xamse talxa iyo maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland